shirka <chat> toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khataraha amniga guud ee dalka iyadoooo inta kulanka uu socday warbixin guud oo qiimeyn ah laga dhegaystay xafiiska amniga qaranka shirka inta uu socday ayaa la isla soo qaaday sidii looga gaashaaman lahaa khataraha waaweyn ee halista gelin kara jiritaanka dowladnimada midnimada dalka iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed golaha ayaa soo saaray ansixinta qaraar ka kooban sideed qodob uo qeexaya khataraha amniga guud ee dalka kuwaasoo kale ah al-shabaab aragtida gooni ogoosadka dowlad nugeylka xuduudaha baylahda ah faragelinta shisheeye isbeddelka cimilada khatarta tiknolojiyadda iyo khataraha bulshada shirka golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi bare ayaa warbixin ku saabsan munaasabadda dabaaldegyada maalmaha xorriyadda waxa uu ka dhegaystay guddiga qabanqaabada oo soo bandhigay sida ay u qabsoontay lix iyo laaatanki juun iyo u diyaar garowga kooda luuliyo sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey dalka waxa ay ka dhegaysteen wasaaradda amniga gudaha wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaalla soomaali suudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allayleh haba u labayn soomaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s hbremier woled baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier woled adeega adeega